سند والبا تاغا دالا كودو بيغي هانو سند والبا كو قرشيسنت سند والبا والله قرشيسنت هدا تحتا دلي فصحو يا بها عبد الله ودغن عبد الله سلام الله يا صاحبي يال سو دواده وا ماركليو موقال كلي موقال كان هرينان اوغا هادو ساتيت لو كسارتي ميسا موقالكي اسلام كان ان برنامج كتا فيسو كو اركيسو استحاجو استحاجو او ريس بخينيا اي وخا لويديي محيط أسدو صوابت مجالد المقدشو أد أدي دي إنا أماتو أسدو حيري وحا إي دي ولالكي حالاها مركة أسد سؤاشا اللوي ديني ودهايو أرنمت جيران أوي إذا أيان أتيكرين وحا الويري مقدشي متيكر تدبالا صوت جارتي تيك توغا اللوي رجيني لغاتاني معنا أفرسا أودن بي أد با موقالك ويلك اللوي رجيني ولي با حالاها أسقع موقالك أوحا موقال دير عيد داوت ويد داوت عيد داوت ما حالاي وإن أشيك عربا ويلكن مركوليه مقدشو ولالكي بايد دي دي سواب باجرته سلام عنا اسد حاجو انكوك نحيبو وانين لحلي سلا حد الله سبحانه وتعالى قد ماستر وويل معنا عريانا حذر معنا لوق عريان كاه وحالي مركوات الله عافيو صاحب يال انيقو نقابت كوميتيد واني فرونت انه وصول دبعيا انت اكدب اسد حاجو حير مغالد مقدشينا تقريركي ايد دي دي سواب معنا وسؤال سويدين مضا صوت ويلكن ويري ريركيغا ايديو حكمدا ويلكن مغالد مصدو تغو واني يوتيوبرا وحو جعل ياه ان ميل كاستو قرحسن او موقال اسكو صدو هوتيلدا قار انو تو موقال اسكو صدو انو هوتيل دغو جعل ياه حس اهاتا حدن بنا مغالد مقدشو ديباتوين بحد جير كدعا انيغن وا اوغيهي انيغن وا اوغتا الله سبحانه وتعالى اوغيهي دلكن ويبا غار اهان عاصمدين واخا كدعا ريد كاستو اوغتا ان قرح او دعو kum nan kun oo qof macna ku uriyaanta kuway ku dhintaan kuwa macna ay dhibaato far badan iyo sidoo kale soolmo dalkeen macna qaraxida ay soo guuyeen had jar ee dhacaan wiilka markuu wuxuu yiri walaali ku aray u been buu yiraahday misku caadi inta way tagaa laakiin aniga ma tikriyo aniga nan uriyaan baahay halkaan kama bixi karin dadku marka waxa arkay muuqaalkiis markii wuxuu rajay xaleen ay saxajo oo muqsi bahdiri ay saxajo oo cilaal xamar isku diray waxaas ma jiraan يا الحمر كو وهذا أغلى صاحبة واحد جرينا يمشي واحد كدير وجهه ويلكن هذا قرح دعو ما عرر كرو لويس كو ما عرر كرو وانك جاري صار حتى لكيس وحوج وضن إنك استوى دن كيس أي سنة هين حتى منها وضن أمن كجرو أيوجرا أو منها دمعت يسدوك لقرح وحصل لك عبس قريب نك استوى تيسو دمن لكن الله سبحانه وتعالى وشكر الدلال دلال كنا يسقور بانتهاي ريركيس ويلكن عاتمات كسيروان shalay asagoo macna lixis la xaq qow dhameystiran tahay way macna dhibaato ku imaatay oo la dilay oo runtii bartamaha lagu dilay waa la socod cid kastana ay ogeyd haddana maanta reerkooda inay murgaan ma sii doonayaan waxaan rabaa marka muuqaalka wiilka laga wareejinayo xumaanta laga faafinayo xamar buu diidin ma aha magaalada muqdisho waa caasimada soomaaliya waa hooyada soomaaliya cid kasta macnaha ka imaatay nin kasta u laabanaya laakiinse sawad jiran awooda ayaa dadka qaar ka hortageen inay tagaan amnigeedu macnaha waa dhognahay xitaa dadka ganacsatada joogaan iyo hantida ku leh baa lacaga canshuur laga qaadaa kuwa xitaa askarta macnaha noloshooda macnaha sargaalada ciidanka ay waxaas ayaa macnaha staff guuri wataanbo meelaha qaar magaalada qusi laga mari karo marka wiilka hadalkiisa qaab noocaas u dhigiyey ee ma ahan naceeb uu magaalada muqdisho u qabo ma ahayn ee waxaa rabaa dadka inay halaha ka jaahil bixiyo intaa markaa kasoo laabto waxaan rabaa maadaama arrintan ay amni ku qodanto inaan ka hadlo hal iyo laba erey aan ka dhaho amniga dalkeena runtii dalkeena isbeddel fara badan buu sameeyey qaraxyada hadda jeer inaa laga soo warin jirina haatan inuusa jirin baan aaminsanahay hadday jirtana ma badno oo wax yar ayaa hadda jeer dhacaan laakiin marar qaarkood masiibooyinka dhici jira hadda ma dhacaan kuwa waxaa ku ammaanan laama amniga hadda magaalada gacanta ku hayaan oo runtii isbeddel fara badan sameeyeen way ku maasiihiin waxayna mudan yihiin in la yidhaahdo shaqadiina ayaa qabsateen waana idinka mahadcelinaa inagoo shaqadiina qabsateen waajibna saarnay kasoo baxdeen baa hadal xalin lanahay haddaanna shacabka soomaaliyeed aad baa u maasanteen waxaana marka halaha dhimanna in micnaha la dhammaystiro ayaa qurux badnaan laheyd weliba haddan magaalada muqdisho waxaa ka asaasan ilmo la yidhaahdo ciyaarweero oo runtii dadka soomaaliyeed dhibaato weyn u keeneen hadda jeer waxaan arkaynaa ilma agooma oo ku hayaan wax aa cunna meesan sawooliin baan nahay waan dulfaysannahay oo runtii markaa sii fil dhafoorkoodana macnaha ay gaajada ay ka muuqato markaan sii tixraamo oo aan dibaartaan aan samayn waxaan soo ogaanaynaa ilmaha inay agoomo yihiin
أبوهم لنا مرغمان لها ومقال ذلك الشغل سنجرين إيه إلمها إيقا الدليل مركو علينا إلمها إيقا كل الوالدين تقلان إنا إدانا معقول قل يقو معنا في عيد كاسين إنا إدانا معقول قل وانا أمسنا هاي حداد كان متهاي يا الويرو إلداد كان عبد المينة سنسك داي حدياتها والد وإدانا إلمها أنا عادة الشي وحن كلها هاي إلمها هذا قبصو داد مسلمين دير أه دروفيسا حالة أذك جران بي دولميان markii la soo qabto oo macnaa sharci la horkeenana ee maxkamadda ka soo hormuuday in ay macnaa laama amaanka ay qabtaan oo la xiro macnaa ee xabsi loo xukumo waxa laga yaabaa in macnaa aad hadasho dhaahdo war macquulgan ma noqonayso aniga wiilkaa baa lahaa curud buu ii ahaa isagu bisan wiil haystay yaa laga xirin hadii aad sidaa hadhu tidhiinaad markaa wiilkaada curud yahay oo kulkulin aad kulkulinaysi ilaaltaan isla kana ilaalinaysa duu ficilka noocaas u sameeyay kibirka isla hadii ee halka ka ridi waxaan qulayahay hadda waa dhawdahay wiilkaada lama xirin maalinkaas dad Soomaaliyeed boo dulmaa ilmo agoomeya wiilkaada hadda qabso waalidiinta waxaan la hadlayaa wiil weerada dhaleen waxaan la yahay marka laamaha amniga uu baaqayaa ciyaalkaas bataatam in la tirtiro sida macnaha kooxaha nabadeedka ee Soomaaliya ka dagaalama loo xiribtirayo ee daday dowlad u tahay waa in ciyaalka la dagaalamaa because of aqoon dariiq weyn dadkay dulmiyaan dadkay dhibaateynayaan waxyaalaha runtii aan la yahay wax kamid aha haata kor waxa jirtay muqaalka wiilkaas inaad daawateen wiil yar oo maskiina oo xogaa in wax sikiina u maleenayo la ina sheegay inuu murugmaal lahaa oo magaalada intuu tago dadku wax weydiisan jiray hal caay u dhig jiray in intay qabteen muqaalka duween ay ku dheheen bal sheega inaa qaliista wiil intay muqaalka duween dhaayeen baa u socday qaliis baa ninka wax asna uusan ahayn wiilka asaga aha daacim muqtar nicid ahaan oo ama inuu goolka sool joogo ayaan inaa intuu isxilqaamay dadka soo dhaxmaray gift baa loo bixinaa dad gift yar oo la hadlay ee xogaha baa loo aruuriyay wiilka asaga aha oo dambeyn waxa la ii sheegay jugti maalintaas soo gaartay ilmaha soo gaarsiin u dhintay dambiga soo leeyso dunida cid maanta cid dishay Alla subxaanahu wa ta'aala dambiga isaga loo gal wacafay laakiinse dadkiisa dadka dulmaan mise dadku dulmo الله سبحانه وتعالى مع في دون النوع عسى هذا قفر لك ومسلم أرض لنتو الله سبحانه وتعالى كان في الإنك الصور إلى يسوع حسب أوده لكن واحد لا يعي لبعت هذا هل الجوجو دون كنا هل الجوجو ود كنا كوحها اسمك أنا وديت كان رياح حرية لا ما أمن كان شقظها قبسنا صاحبي أنتي أدب أم سنتين سيد أقول حد بنا اسمك أنا إذا تاني يقول حرمتين هذا يتعمل كوا هذا شغل كان عصبه وقتين سنة على سلاح كعب صنيع إن أقصى بيرتوك من نقطكم النان كنا يحرن حدي أرجو تنقات أيا أمها سنتهي